Warbaahinta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xarig lagula kacay laba wariye oo ka howlgala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil oo iyaga howl maalmeedkoodii shaqo ku guda jiray ciidamada ammaanka xabsiga u taxaabeen. Wariyeyaashan la xiray oo kala ah wariye Mubaarak Cismaan Nirig oo ka howlgala TV-ga caalamiga Star iyo wariye Axmed Siciid oo ka howlgala TV-ga Waaberi, waxaanay warbaahintani soo jeediyeen in sharciga la horkeeno wariyeyaashaasi hadday dambi galeen, haddii kalena xorriyadoodii la soo celiyo. Haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan ka xunnahay xarigga iyo xadgudubka loogu geystay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gobolka Saaxiil, Maxamed Siciid iyo Mubaarak Cismaan Nirig, ma xuma oo qofka waa la xiri karaa, waa la eedayn karaa. Hase yeeshee, waxa mushkilada in qalabkii uu ku shaqeynayay la burburiyo oo ciidan loo adeegsado. Waxaan xukuumadda Soomaaliland ugu baaqaynaa in sharciga la horkeeno cidda burburinaysa ee dhibaatada u geysatay saxafiyiinta, isla mar ahaantaana waxa lagu eedeynayo nimanka saxafiyiinta ku xidhxidhan Berbera ay noqoto wax sharciga waafaqsan. Xadhigga labada wariye kale ah, Axmed Siciid iyo Mubaarak Nirig, oo maalintii shalay ay ciidanka booliska gobolka Saaxiil xidhxidheen, waxaana la sheegay sidoo kale in qalabkii laga jijibiyey. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay si degdeg ah xorriyadoodii ku soo celiso labada wariye, maadaama ay wateen hawlahoodii shaqo. Aad uga xumahay, isla markaana aan cambaareynaya xadhigga sharci darrada ee lagula kacay wariyeyaasha Axmed Siciid iyo sidoo kale Mubaarak Cismaan Nirig oo lagu xidhay magaalada Berbera. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha loogu soo celiyo xorriyadoodii, iyadoo halkaasi sida wararku nagu soo gaarayaan ay jiraan in qalabkoodiina laga jajabiyey, xarig sharci darrana lagula kacay. Labada saxafi oo kala ah Mubaarak Cismaan Nirig iyo Axmed Siciid oo ka kala tirsan warbaahinta gobolkaasi, waxaanu leenahay xadhigga loo geystay saxafiyiinta Soomaalintii labaad xidhan, waxaanu codsanaynaa in xorriyadoodii loo soo celiyo, isla markaasina haddii ay dembi galeen oo dembi ay ku xidhan yihiinna sharciga la horkeeno, isla markaasina laga daayo caburinta ama jeel ku haynta aan sharciga waafaqsanayn. Xadhigga lagula kacay wariyeyaasha ama saxafiyiinta dhigeega ee ka howlgala magaalada Berbera, waxaan ugu baaqanaa in la sii daayo xukuumadda. Waxaan baaq ugu direnaa qof kasta oo qaldama qalad waa la galaa, ama wariyo ha qaldanaado ama kuwa kale ha qaldanaadeene, waxaanu leenahay sifada sharciga ha loo soo maro haddii la xiro wariyaha. Waxaan maanta halkan iskugu nimi badiba warbaahinta gobolka Togdheer inaan muujino sidaan uga xunnahay xadhigga lagula kacay labada wariye ka howlgala magaalada Berbera, Axmed Siciid iyo Mubaarak Nirig. Mubaarak Nirig oo ka howlgali jiray Star TV iyo Axmed Siciid oo isna ka howlgali jiray Waaberi TV. Ayga wariyeyaasha oo si yaroo fudud loo xidhay, dabcan wariyeyaasha marka la xidhayo in sifo sharciya lagu xidho ayaa haboon. Horta xarigaas waan ka xunnahay, waana cambaarinana. Waxaanan leenahay wariyeyaashaas hadday khalad galeenna khaladkooda ha la eego, oo sifo sharciya oo sidoo ku haboona ha loo maro, jeelka waxba yaan lagu cansiirine ha la soo daayo. Waxaan aad iyo aad uga xumnahay xadhigga ay xukuumadda Soomaaliland u geysatay labada wariye ee ka howlgala gobolka Saaxiil, Mubaarak Nirig iyo Axmed Siciid oo ka kala howlgala telefishinada Waaberi iyo Star TV. Aad iyo aad baan uga xumahay. Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.